السلام عليكم صاحب يال سو دو هذا مانتين وحن سو قدبني نا فلانقين تي تضب الله هيت وحن قبل الله بينا ديك سوايغا سي آن بل أبوب سينو ونا كرمرنو دو إلا إلا إذو السرق جرك ديك سوايغا ورونتي كالير فيري كالير وسبب لسكو هلين كرو إيقابا ومقادان كرنو أيان هينا يورو يو اس دي waxay sameeyneysaa ibaatan ka duu ku sugan yahayna hadii aan isla faaqidno DXY-ga waxaanaysana trade lane-keena 3TH-kiisa in la buuxiyay oo aan haysana multi-TH identification-keena in uu buuxiyay waxaanaysana oo kale double bottom-keena in loo jiro wax u dhow 40 bib ilaa iyo wax iska 40 bib in loo jiro marka qaab noocay ah ayuu DXY-gu noqon doonaa DXY-gu buy ayaan ku sugeynaa inuu waado si euro USD jihada sell-ka aan uga raadinayo inaan sell gareyno meeshan waa meel reversal uu ka noqon karo uu ka samaysmi karo candle momentum ah oo buy ah hadii uu dhaco flag noocan oo kale taa in loo push gareeyo buy in loo push gareeyo euro DXY-ga hadii uu qaab noocan oo kale taa corrective ku yimaadana oo ascending ahaan uu ku yimaadana corrective ahaan uu ku yimaadana taa waxay ka dhigantaa inaan buuxino double bottom-keena inta aanan buy gareynin ka hor so DXY-ga waa sidaas qaabkan ayuu noo clear u yahay waxaan isla tageynaa euro USD oo aan fiirinaynaa idana waan kormarino qaabka ay tahay iyo sida aan todobaadkan sell uga raadin lahayn euro USD waxaan haysanaa impulsive calm iyo large correction waxaan dhameystirnay section 1 section 2 section 3 oo loo jiro wax yar inta u dhiman inta double bottom-kan 40 bib ilaa iyo 40-keena bib oo inta hadartan DXY-ga ku soo arkaynayo kale marka halkan suuqa sida uu furmo ayaan fiirin doonaa hadii uu noqdo in qaab noocan oo kale taa uu furmo halkan confirmation dairy ayaan sii haysanaa corrective ahaan hadii uu noqdo inaan halkan risk entry-geen halkan ka qaadano inaan risk entry-geen halkaas ka qaadano one hour twenty-five bib stop ay kugu filan tahay ilaa iyo trade lane-keena even low-geena waa inaan tagno oo aan fiirano double bottom-keena qaabka mutigilayn ilaa iyo intaan oo kaleeta aan la socono balse haddii uu yimaado meeshan in la jebiyo oo kale impulsive haduu yimaado flag-o dhaco meeshan corrective-kan ayaan kasoo seelgarey doonaa double bottom-ka qaabkaas ayaan beeshin ugu nahay sidoo kale halkaanna ka qaadan doonaa haddii uu yimaado price-ku aan ka helno balse haddii ay ku dhaqanto qaabkan corrective-ka ay imaan weyso saddexda way ugu habboon oo aad ka qaadan karto ayaan ku sheegay haddii aad hesho impulsive kadibna flag haddii aad hesho taa waxay la macno tahay DXY-ga trade lane-ka hadda uu ku sugan yahay in uu reversal uu ka dhici doono halkaas uu ka buy gareyn doono adigana flag-gan haddii aad hesho impulsive flag-gan haduu ku furmo labna session-ka waan qaadan doonaa oo sell garay doonaa sidaan oo kale isagana halkan ayaan ka sell garay karnaa reduce risk entry-ga qaabkaas noocaas oo kaleeta ayaan qaadan doonaa intaas ayaan ugu gudbaynaa DXY waxaan tegaynaa NCD CHF aydan NCD CHF todobaadkan lacagtan wax fiican oo waxay samaysay structure qurux badan ayay samaysay haddii aan 4 hour tagno waxaan arkaynaa gabi ahaanba lacagta in ay ku sugnayd bear flag impulsive steel flag ina halkan ku sameysay hadii aan tagno 4 hour-ka 1 hour-ka hadii aan tagno meeshaan waxaan ku sugnahay big ascending journal ayaan ku sugnahay saad arkaysaan dhammaan buwaan buuxinay shuruudaheni section 1 2 3 waxaan haysanaa oo kale in qaabkan markaad forecasting-kaad u samaysato lacagta oo aad beeshin u tahay markuu meelahan price-ku marayo oo kaleeto waxyaabaha kugu dhiirigelinayo in structure-kaaga iyo qaabka button within a button-ka button-ka kale ku dul samaysmay waxyaabaha high probability-gu uga dhigaayo suuqa in aad adigu aaminto oo noqonayo trade-ka trade shaqeeya waxay tahay ascending inaan haysano within ascending inaan haysano sidoo kale arc formation hadda price-ku waxa uu todobaadkii hore soo sameeyey waa muhiimadda asagoo annagoo ka raacayna iyo qaabku todobaadka hadii dardaan ahaa u soo dhaqmay halkan haddii aan ka helno flag haddii aan ka helno waa sell garay doonaa waan ku manage garay doonaa low-geenaan haddii aan reversal ka helno sidoo kale waxaan ogaanaynaa inaan u soconno double top-keenaan inaan u soconno railinkan arc formation-ka waa iska tiri doonaa
inaan socono ilaa double top keenna marka hadii halkan uu ka dhaco asagana qaab noocaan oo kale taa inuu suuqa ku furmo meeshaan hadda falaa ka hesho ayadana waa qaadan kartaa meesha marka corrective hadii aan ku tagno iyo hadii impulsive ahaan loo jibiyaba intaba waa taqaanan qaabka uu qaadan lahaydeen qaab noocaan oo kale taa hadii double topkaas aan tagno waa kasoo sell grade doonaa haddii meeshaan aan ka helna falaagna halkan ayaan ka sell grade doonaa ma la tegi karaa oo 90% rule-ka ama dhammaystirayna waa waxaan isha ku hayno in aan tagno corrective-ka meesha uu ka bilowday double bottom-kan haddii ay noqoto meeshaan in aan ka helno double top hadii aan ka helnana waxaan isticmaalaynaa markaas impulsive correction impulsive oo ah waxa halkan ay lacagta ka sameynayso kalintaas ayaga ugu gudbayna SDCHF waxaan tegaynaa CAT CHF ayaan tegaynaa iyadana CAT CHF sidoo kale adiga waxaan u maleysaa inay isku qaab yihiin NCD CHF wixii ay soo samaysay oo kale waxaan ku suganahay big ascending journal sidoo kale waxaan haysanaa ascending with in ascending halkan risk entry hadda ka qaadato reduce risk entry halkan ka qaadato inta sidoo kale waa flag waa flag intaas wixii ku tusinaysa suuqa inuusan u baahnayn inaad daba cararto adiga arc formation halkan haysataa sidoo kale corrective ahaan in loo jibiyo ayaan arkaynaa meeshaan maxaa ka dhici karo sidoo kale halkan haddii ay noqoto in aan helno large flag aan inaan helno qaabkan oo kaleeto waa sell grade doonaa oo sell ayaan lacagtu qaadan doonaa balse meeshaan haddii ay sidaan oo kaleeto loo sii push gareeyo aan aragno ayadana double top keenaas ayaan kasoo sell grade doonaa marka ayadana 90% rule keenaan oo corrective-ka meesha uu ka bilowday ah waa arki doonaa qaabka maxay heli loo tago haddii halkan flag aan ka helno in inta suuqi halkan inuu jabiyo kadibna retrace inuu dhaco falaagas markaas waa qaadan kartaa wajahadi by the head inay aaday ayadana waa ogaanaynaa sidaas ayaan forecasting kugu sameynaynaa ishana ugu haynaa sell ayaan ka raadinaynaa CAT CHF balse price-ka markii uu furmo hadii uu halkan impulsive ka dhaco markaas tight falaagas waa qaadanaynaa halkan double top ka ah ayaan kasoo sell gareynaynaa intaas inaan fahanteen ayaan jeclahay ayadana intaas ayaan ugu gudbaynaa Euro JPY ayaan ayadana tagayaa waxyaabaha aan isleeyahay todobaadkan fursado waaweyn ayaa ka jiro meeshaan hadii aan fiirino waxaan haysanaa big descending journal ayaa lacagta ku jirtay correctivekan ayaa lacagta kusoo rafatay kadibna halkan double topka double bottomka afwan halkan double bottomka ayaa lacagtii markaas uu ka yimid in impulsivekan momentumka inuu dhaco halkan hadda waxaan ka sugeynaa in ay ku sameyso correction inay halkan ku sameyso ama large flag inta aan la push gareyn kor ugu 90% rule-kan asagana hadii ay kasoo laabato lacagtii reversal aan ka aragnana jihada sell-ka ayaan soo raadi doonaa hadii uu jabiyana waxa aan ka sugeynaa waxay tahay lacagtii inaan la socono Euro JPY ilaa iyo in aan la socono lacagtan waxa waa long term buy ilaa iyo in aan la socono ilaa jihadeena in aan la socono 2000 oo bib in aan la socnaan jecelnahay waayo waxaan haysan halkan waa impulsive area-dan waa mid intersection correction impulsive-kan ayaan sugeynaa intaas inaan qabanno intrigana qaabkaad u heli lahayd waa ku soo sheegay waxaad ka fiirin lahayd euro jpy intaas ayuu ugu gudbaynaa iyadana waxaan tagaynaa AUD USD ayaan tagaynaa AUD USD for hour AUD USD ayadana sidoo kale waxaan haysanaa big ascending channel ayaan haysanaa oo reversal ascending with in ascending meeshaan arc formation waa sidii qaabkii NCDCHF CATCHF ay u dhaqmeen oo kaleeto ayaa meeshaan ku jiro waxa aan fiirinayna waa halkan south rail trade line-kan aan u dhigay asagoon imaanin price-ka waxay tahay halkan inaan ka haysto double top darteed meeshaan in uu suuq imaanayo waxa waye waa la shaki uu imaan doonaa balse suuqa waxa walba ka suurobo halkan hadii uu suuqu ka laabto rail line-kan halkan waa inaan rail line ku tagto meeshaas double top-ka mini double top-kan uu tago suuqa ayaa kasoo sell grade doontaa waa soo raadi doontaa meeshaan flag hadii aad ka heshana waa qaadanaynaa iyadana waa arkaynaa area-dan sidaan u qabanay impulsive-ka marka flag halkan ka hel oo flaggaas qaado haddaad weyso oo suuqii buy ahaan uu noqdana jihadiis ma bedelin ee halkan double top-ka ayuu soo buuxinayaa intuusan soo daadanin kor intaas ayadana UDCHF ayaan ugu gudbaynaa ma rabo inaan kusii dheeraano Euro NCD ayadana waxaan rabnaa inaan kasoo sell gareyno halkan soo buuxiyo maxay ahayd 3 touch can section 1 section 2 section 3 meesha middle section ka in la jibiyey ayaan aragnaa iyadana
di antagonon haur iyo qaabkan fiirin lahayn xaalad sida ay isku bedeli karto jihe walba ayaan kaala fiiri doonaa adigana muuqaalka haddii aad ku ceshato lacagta siday samaynaysa aad aragto markaas waxa waaye waa ka faa'iidaysan doontaa meeshan haddii uu laabto brice ku qaab noocaan oo kale u tago meeshan ayaa risk intrigaada ka qaadan doontaa qaab noocaan oo kaleeta haddii kuu sameeyo halkan risk intrigana ka qaadanaynaa ilaa iyo intaasna waa la socon doonaa lacagta haddii marka uu halkan qaab noocaan oo kaleeta lacagtii inay usoo dhacdo meeshan falaaga dii ka dhiibto ayadana halkan waa ka sii la dareynaynaa taas inaan fahantay ayaan jeclahay haddii lacagta halkan ay maxay ahayd corrective ku samaysatana risk intriga sug haddii kaleeta ascendingkan marka lasoo jebiyo aad haysato reduce risk intriga kagal qaabkaas nu qaado euro ncd waxaan tegaynaa usd jpy usd jpy waxaan ka raadinaynaa inaan buy garayno haddeertaan correctiveka ay ku sugan tahay oo ah corrective niger ayay ku jirtaa hadda lacagta qaab noocaan oo kaleeta haddii ay usoo dhacdo qaab noocaan oo kala haddii ay samayso suuk imbalsifka kadibna falaagaaga qaado oo bygaray qaab noocaas oo kaleeta u bygaray haddii ay noqoto in halkanba ay jabsato markii uu baxo kadibna falaag uu ku siiyo ayadana waan raacaynaa laakiin suuk mar weliba imbalsifka suuk dhici doono intaadan maxay ahayd correctionka ku degdegin oo aadan dhaqsi qaadanin lacagta ka hor sababto ah meeshan ayay large correction kusii samaysan kartaa intaysan bixin ka hor lacagta taasna inay shaqaysaan euro jpy inay buy aadi doonto iyadana buy ka raadinayna usd jpy ayaan jeedaa waxaan tegaynaa euro jpb iyadana haddaan fiirino qaabka ay tahay iyo waxa aan ka raadinayno euro jpb inaan ka raadinayno buy inaan 1 2 3 inay imaato halkan waan kasoo seel garayno waxaa haysanaa impulsive large flag inay halkaas impulsive kaleeto u ka yimaado laakiin qaabka dartan ay ku jirto sideen uga faa'iidaysan karnaa oo aanba usii buy garay karnaa masalan ilaa iyo halkan oo kale haddii ay lacagta tagto 70 bib aniga saan oo kaleeto markay tahay lacagta ma qaato mana fiiriyo 70 bib iyo 100 bib markay u jirto structureka meesha aan ku sugaayo balse adiga haddiiba ay noqoto inaad qaadatid sugo falaaga rasmiga sugo haddii aad heshana intaas oo qaadan kartaa markaas halkan marka corrective ahaan haddii u tagto waa qaabka u qaadanayso waa taqaanaa haddii ay jabisana sug retry scandalka kadibna falaagaaga qaado qaabkaas intaas ayaan ugu soo gabgabaynaa balse haddii ay noqoto sidaan inay u dhaqanto baxdo noqoto saan markaas ayadana waa seel garaynaysaa oo qaab noocaan oo kaleeta large flag inay kugu samayso mase haddii gebi ahaanba uu dhaco candal impulsive ah meeshaan tight flag haddii kaaga samayso qaada lacagta oo halkaas waa kasoo seel garay doonaa euro jpb ayaan jeedaa sorry waxaana tegaynaa euro jpy waa fiirinaan jeclahay euro jpy waan falanqaynay waxaan tegaynaa jpb ncd jpb ncd sidaan ayuu trailinkana nogu soo hurnaa probabilitygan inaan halkan kasoo seel garayno possibilitygan inaan double topkan kaseel garayno maadaama corrective ahaan loo tegay qaab noocaan oo kaleeta haddii aan soo dhaweyno oo bal 15 minutka haddii aad ku filter garayn karto qaado 15 minutka haddii aad wax ku filtaray taqaano balse haddii aadan experience ahayn ugu 15 minutka maaha igu soo bood maaha ee wuxuu kaaga baahan yahay inaad time siiso marka almost 2 months 3 months way kugu filanta inaad meel saarto 15 minutka inaad trade ka qaadato marka halkan haddii aan ka helno falaag sidoo kaleeto falaag haddii aan helno qaadan doona ilaa 90%gaas kadibna waa arkaynaa sida loo jebiyo qaabka uu noqdo haddii aan helnana kadibna waa sii buy garay doonaa waxaan arkaynaa meeshii uu ku fail garoobay inuu tago ascendingkan inuu tegi doono oo trade linkeena wax ka wadaa in trade linkeena aan tagno si rasmi ah intaan social grayno kor balse labadaas fursad buu kaaga banaan tahay meeshan haddii aad ka qaadan kartay oo intrigan aad taqaanin qaab loo qaatana iyo qaab forecasting sidaan loogu sameeyo set upkaaga loo diyaarsado halkan oo kaleeto haddii uu kandhalkan sidaan oo kale ahaan lahaa markaas waxaa waaye waa mid aad qaadan karto reduce risk intrigaada laakiin waxaan meeshaan risk intriga wax laga qaata ma aha sababtoo ah meeshaan oo kale waa meeshaan kaaga digaa inaad risk intriga qaadato meeshaan markuu kandhalku maraayo haddaad risk intrigan qaadanayo waxaa kuu suuragal ah
corrective phase ayuu ku jiraa inuu suuqa kugu soo laabto halkan double mini double top kugu sameeyo inta uusan soo daadanin ka hor. Kata waa muhiim NCDC GBB NCD na isha ku hay waxaan fiirin doonaa JBB USD BBSD waa falanqaynta miya day zoom ki aday waa okay saaxiibyal intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan rajaynayaa inaad maxay ahayd waxaanad kala bixi doontaan oo aad ka faa'iidi doontaan insha Allah todobaad waxaan idin rajaynayaa guuleysta ayaan rajaynayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh